kulanti wanaagsan daawadiyala halkani waa dhuuxa wararka qodobada ugu waaweyn xilligan idiin soo gudbinaynana waxaa qaybka beesha dhulmahanto oo si toose isugu dhiibtay jamhuuriyadda soomalilan iyo awooddii ciidan ee ugu badnaa uo hogaaminaya taliya mahad cambaashi oo si degdega ku gaarayo gudaha magaalada laascanood wararkii ugu dambeeyey jamhuuriyadda somalilan oo guula lama filaana ka soo haysa howlgalladeedii militeri ee gobolkaas iyohowenti oo khasaaro baaxadla mar kale iyo fashil siyaasadeed ay ku soo wajaheen laascanood qodobada kale waxaa qayb kaa beesha majeerteen oo dhacday kuraastii dhulmahantay ee puntland xilli go'aanna ay ka soo baxeen isimada sc iyo walaac culus oo laga muujinayo madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo qaatay go'aan ka dhanaa kooxda shabaab iyo ciidamada dawladda soomaaliya oo gula xoggangeeyey xilli labaabiye dhammaanba talisyadii kooxdaas ee koonfurta gobolka mudug qodobada iyo kuwo kale goortan waxay qayb ka yihiin warinta wararka dhuuxa daawadayaal ee u diyaargarooba isku soo noqod wanaagsan waxaad ku soo dhawaataan qodobada aad daawateen iyo kuwo kale aynu guda galno ku birbarteena youtube dhooxa wararka subiskraybka saaro jannalkeenna aalaaba halkan waxaynu ku gudbinaa wararkii ugu dambeeyey somalilan iyo gayga kale ee soomaalida aalaaba dhacdooyinka xilligaasi taagan youtubkeenna subiskraybka saaro kana mid noqo saaxiibada joogtada u helo wararka iyo warbixinada aynu baahintooda goorkasta halkan ku warino haddii aynu ku bilowna beesha dhulmahati ayaa si toosa u go'aansatay inay u gacan gasha qaranka somalilan kadib sababo culus oo isku biidsada xilligan dagaalkai cuslaa ee kooxaha hugwantaa beesha ay ku shirqooleen ayaa la xaqiijiyey ugu dambayntii maradhalkiisa inuu noqda mid u horseeda khasaare baaxadle burbur dhimasho iyo sidoo kale baraka xooggan oo ka soo gaaray muddada howlgalka militari jamhuuriyadda um. kula jirta kooxaha argixisada iyo garabyadii kale ou hubaysnaa ee dagaalka kula jira somalilan ugudambayntii beeshan maanta waxay soo saartaa bayaanno culus iyo go'aano kama dambaysa waxayna shaaca ka qaada in meesha laga saari doono abaabulkii maamulka puntland beelaha harti iyo qorshayaashii gaarka lahaa ee kooxo gaara ay wateen taas oo ka dhigan in lagu burburinayo dhulka dhulmahatay iyo sidoo kale xaduudaha jamhuuriyadda somalilan cismada dhaqanka siyaasiyiinta iyo dhinacyada kale haldoor ku ah dhinacyadaasi ayaa waxaa mar kale isla qaateen go'aano midaysan oo la xaqiijiyey in meesha looga saari doono damaacigii saciid cabdulaahi deni iyo maamulka buntlan oo qorshihiisu ah in laas canoo si toosay u hoos tagto aragtiyadaas ayaa meesha ka baxay jamhuuriyadda uo adeegsanaysaa howlgal militari iyo mid siyaasadeed ayaana horseed u noqotay in gulal xooggan ay ka soo hoyso xilligaani gobolka sool oo muddo dheer ay hardan kula jirta kooxaha khatarta ah ee qaranka uu dagaalka xooggan kula jiro somalilan xogtai ugu dambayse xilligan ka imaanaysa ayaa xaqiijinayeen taliyaha ciidanka qaybta toddobaad mahad cambaashu ama mirsiiiyo ciidamada kala duwan iyo guutooyinku u hogaaminayey kadib wadahadal hoose oo dhex mara isaga iyo qaar ka mid ay simada beeshaasi waxayna mar kale go'aan ku qaatae inay gudaha u galaan magaaladaasi taas oo ka dhigaen in gacanta lagu dhigayo kooxaha aragtiyada gaarka weli qaba ee ku harsan gudaha laascanood somalilan waxay gobolkaas horey ugu diyaarsitay guutooyin ciidamadii ugu cuslaa kuwa o qorshooodii aha qabashada guud ahaanba deegaanada xilligan huwanta ay ku sugan tahay si mar kale lagu horseedo khasaare baaxad loo dhimashiiyo dhaawac xooggan qaranka ugu qorsheeyey in lagu jabiyo kooxahani waxay soo banneeyeen talisyadii fadhiyadii iyo xarumihii kale muhiimka ahaa waxayna xilligan kooxihii howanta ee markii hore aragtiyada gaarkaa l ahaa kadib gulaha xooggan ee laga soo hooyo ee siyaasadeed iyo militari ay banneeyeen jidaha dagaalka iyagoo gaarayo garowe qorshaha beesha dhulmahat ay qaadatee mar kale qaranka ygu gacangalaysa ayaa loo arkaa midkii ugu muhiimsanaa iyo go'aanno wax kuwa logu ah badbaadinayana masiirka bulshadaas oo waayihii dambe god mugdiga ku jira maadaaba isimadana gaara leh ay markii horeba qaateen go'aan dagaal dhinacyadii dagaalka gobolka geliya ayaa mar kale qaatay go'aan lagu badbaadinaya bulshada waxayna shaaca ka qaadeen maanta inaysan jirin wax buntland la yidhaaha oo ka shaqaynaysa laascaanood sidaa daraaddeedna amar ku siiyay ciidamada harti iyo dhinacyadii kale ee qaranka hore khatartooda kaga digay inay sida ugu dhaqsiyaha badan ee isaga baxaan gobolkaas dibna ugu noqdaan goobihii markii hore laga soo saaray maamulka puntland oo horey loo xaqiijiyo inuu doonayo in awood iyo aragtiyo ciidanba uu ku qabsado deegaanadaasi ayaa markaan waxaa ka dhex taagan siyaasad xooggan kadib doorashada lagu muransan yahay ee deegaanadaasi ka jiro beesha dhulmahanta sidoo kale waxaay karta dhammaanba kuraastii iyo madaxweyne ku-xigeenkii marka hore ka imaan jiray taasi oo ka dhigan inay si toosa guud ahaantoodaba ay ugu biirayaan waxqaybsiga jamhuuriyadda somalilan maadaaba horanka oo qaranka ballanqaadyo hore ugu sameeyey beeshan oo in la furayo kuraasta heli doonaanna saamiyo xooggan oo haatanba ay leeyihiin mas-uuliyiin ka dhex muuqda jamhuuriyadda somalilan mas-uuliyienta gobolka sool matel ee beesha dhulmahata u dhashay ayaa horay waayihii dambe ugu sugnaa jidaha dagaalka iyagoo wax ka ogaa qorshaha ay xilligan ku dhiiradeen dhinacyadan kadib wada hadallo hoose oo iyo xiriirro ay la sameeyeen taa oo ka dhigan inay mar kale u gacangalayaan somalilan taliya mahad cambaashe caawe waxaa la xaqiijiyey inuu soo dhaaf ari caddeeye kuna wajahan yahay gudaha halmagaalada laascanood isaga iyo guutooyinkai ciidamadii ugu badnaa mahad cambaashe waxa uu xaqiijiyey inay kooxaha deegaankiisa ku soo duulay wuu kula dagaalamaya awood ciidan iyo mid siyaasadeed taa oo sabab u tahay gulaha hordhaca xilligan laga xaqiijiyey beddelkeedana uu doonaya inuu israacsaday libinta bulshada reer somalilan mar kale xadkiiyo xaduudaheeda ay ku soo xidhanayso somalilan waxay gulo waaweyn ka soo hayso gobolkaasi muddooyinkai ugu dambaysana dagaaladii ka dhacay waxay ku jebisa kooxaha huwanta iyadoo mar kale qorshuhu qarankuu yahay qabashada kooxaha looga shikisan yahay abaabulkii doorka wanaagsan kuwii ku lahaa walow qaarkood cafiis loo fidinayo si kastaba ha ahaatee beesha dhulmahate ayaa halgankii iyo dagaalladii ay galeen ee khasaaraha baaxadda la u horseeday mar kale guud ahaantooda ka tanaasulay sababaha ugu waaweynna waa laba qodob maamulka buntland oo doonayay in uu aragti io awoodo xoogan ku afduubo iyo midda labaad u ah in qaranku mar kale uu doonayo qorshe guud ahaanba kooxaha lagu soo afjarayo maadaaba awoodo dheeraad oo ciidan uu ku diyaariyey jidaha dagaalka wararkii ugu dambeey caawa naga soo gaaraya magaaladaasi waxay warinayaan in kooxihii qatar tahay qaranka muddada u ka degaya ay ka carareen gudaha laascanood kuwaas oo baxsaod u ah garowe iyo deegaanadii kale ee horey kaga yimaadeen si kastaba haatee jamhuuriyadda somalilan ayaa gobolka sool waxay ka soo hoysa gule aada u xogan qorshuhu qarankana mar kale waa in la bartilmaameysado dhammaanba talisyada fadhiyada iyo goobaha kale ee huwanta gabaadka iyo salligyada u ah dhuuxa ayaa idinkugu soo gudbi doonaa markaana garowe beesha majarteen waxay mar kale afduubanaysaa toban iyo toddoba xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeen ka imaa jiray deegaanada maamulka haatan gaarka isku magacaabay balse isku dhiibaya somalilan ee beesha dhulmahatiy khaatumo waxaa la xaqiijiyey maanta go-aankii ka soo baxay beeshaas oo ay sheegeen inay somalilan si toosa ugu biirayaan mar kalena fadhi ay ka yeelanayaan aayaha deegaankooda kadib dagaaladii aan kala sooca lahayn ee la gelshay in ay xaqiiqsata beeshaasi inay qaadato go'aan kama dambayso oo guud ahaanba hadafka iyo qorshaheedu uu yahay in ay mar kale afduubtaan xildhibaanadaasi siyaasiyiin iyo shakhsiyaad gaar ah ayoy beesha majartan u xulanaysaa toban iyo toddoba xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeen deegaankaasi ka imaan jiray taa oo la xaqiiji inaysan saami furan u qaybsan doonin beelaha hore ugu dulmanaa maamulka puntland oo awood sheegad culus ka cabanaya markii horeba sida muuqata beesha dhulmahate guud ahaan waxay ka tanaasusha hadafyada iyo qorshayaashii ku saabsanaa inay qayb ka noqoto maamulka buntland kaasi oo colaadihii ka dhacay door weyn ku lahaa gobolka sool balse qaranka ugu dambayntii uu soo gabagabeeyey markaana madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa qaatay go'aano kamadambaysa guud ahaanba ciidamada dowladda lagu siiye ama amiir kama dambaysa kuwaas oo ay ku gelayaan dagaaladii ugu cuslaa oo ka dhacaya gobollada dalka qaybahooda kala duwan kooxda shabaab oo maanta duqaymo iyo dagaallo toosa lagu baabi'iyo fadhiyadii ugu muhiimsanaa ay ku lahayeen koonfurta gobolka mudug dowladda soomaaliyana ay shaaca ka qaaday in la dila horjoogayaashii ugu muhiimsanaa ee gobolkaasi u deji jiray saraajeedaha dagaal iyo difaaciisa ayaa mar kale madaxweyne xasan sheekh maxamuud isugu yeedhay mas-uuliyiinta ugu sarraysa taliska ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed muddo ka yar lix maalmood oo ka dhima sannadka cusub ee laba kuaaayoafara iyo amaamiir ku siiye in gacanta lagu dhigo magaalooyin ay qayb ka tahay ceelbuur iyo deegaano kale maadaaba horey loo qabtay mise gawaa ceeldheer kaabigana ciidanka ay ku hayaan magaalada galcaad oo bar muhiim oo kala away gobolka galguduud qorshaha dawladda soomaaliya howlgallada culus ee mar kale ka socday hirshabeelliiye galmudug ayaa hadafka ugu weyney laga leeyahay in si guud gacanta lagu dhigay deegaanadai laba kullabaaan iyosadexda ciidamada dawladda soomaaliya ay markii hore qabteen si kastaba haatee madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya ayaa sheegay sannadkalaba kuaaaoaaa in dowladda soomaaliyeed ay geli doonto dagaal guud ahaanba kooxdaasi dalkiiyo dadka looga ciribtirayo warinta akhbaaraadka dhuuxa xilligaa waa naga intaa ku biirbartana youtube subaskaraibka saare janalkeena hil warar iyo warbixino ayno goorkaasa halkan baahintooda si joogtaa ugu warino mid la mid a khayaare intaa kulmi doonno nabadgelyo